بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، بدون مقدمة يهربع يعرر وحا إيغاغا فيلم بانو ملاينيا صعبيسان مركا وسوغا لي مسرح فضيلة الشيخ أبو طلحة حفظه الله ورعاه. marka jiibtiina iyo jabaqdaas ayaa maaragtay ku tusaysa in badan in loo riyaaqayo sheekh in mikrofoonka lagu soo dhaweeyo inaan idinka hadiyana dooni maayo insha Allah taala waa sidaad u ogeydeen sheekha iyo mawduuc aad iyo aad ku xiisaynaysan insha Allah taala mawduucaas si fiican oo aad iyo aad waafi uga bogan doono dartii iyo waqtiga isku rahayo إن شاء الله تعالى وحان ربعنا شيخ كسو ويجيو الميكروفون كو gacan galiyo si afkiisa ugu cilmi qodobkana maaragtay idinkana si fiican riyaadan insha Allah. وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ما بعد، أيها الأحبة في الله، marka hore ilaah baan ku shukriyeynaa subxaanahu wa tacaala. allaha noo ogolaaday inaanu ku kulanno guri ka mida guryihiisa. uma intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa munadamatu lixsaan, walaalaha reer nairobi dhammaantood, rag iyo dumarba, carruur iyo ciroolaba, intii sababtay inaan maanta aan wada kulanno biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. inaad wax badan fadhideen waan rajaynayaa, laakiin kelimaadkaygu waxay noqon doonaan kelimaad kooban biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. kelimada koobaad waxaan leeyahay oo aan ka bilaabayaa muqaddime iyo hordhacna ay ii tahay: xaddid hadafaka min azawaaj. marka aad guursanayso waxaad marka hore si wanaagsan u ogaataa sababka aad u guursanayso. tusaale, dadka qaar baa waxay u guursadaan mutca iyo shahwo inay jidhkooda ay siiyaan. qaar baa sidaa guurka u guursada. qaar ka mida inay carruur badan dhalaan oo ay ku faanaan. qaar baa ayagana u guursada. qaar waxaa jira u guursada aad maamul noqotid oo aad wax maamushid ood hoggaan noqotid oo laga yaabo inuu hoggaankaasi xun u isticmaalayo. qaar baa waxay u guursadaan inay naftooda cifo iyo dhowrsoonaan ay naftooda ay kaga helaan ayay markaa u guursadaan, iyo inay umamka muslimiinta ay badiyaan. qaar baa waxay u guursadaan, waa la guursadaaye guurso gabadhii kaa horraysay deriskaaga ahayd, wiilkii kaa weynaa ama deriskaagii iyo saaxiibka ahaana wuu guursadayee guurso. sidaa daraaddeed ayaa waxaa aad u yar dad u guursada inuu gaadho risaalo iyo mas'uuliyad. guurku waa risaalo, guurku waa mas'uuliyad. waa mas'uuliyad weliba weyn, mas'uuliyatun cudmaa wa tacaawun mustamir ayaa la yidhaahdaa. saa daraaddeed qaacidada koobaad waxay leedahay: ittafaqaa calaa kulli shayin qabla azawaaj. qaacidaan u qaadan doonnaa. qodobka koobaad oo inaad qorataan aan doonayo waxaa weeye, markaan doonayno inaan reer dhisno intaynan guursanin waa inaannu isku waafaqano wax walba. waxaa laga yaabaa inaad i weydiisood i dhahdo anugu wakhtigii waa i dhaafay. waxaan ku leeyahay kuma dhaafin.
caawa markaad gurigaaga ku laabato ayaad odaygaaga dhihi kartaa gurigaba waa la cusboonaysiiyaaye daahaba waa la beddelaaye aan hadda nolosheenni wax ka beddelno qodob baan kaga hadli doonaa qodobkeenna koowaad marka muxuu yahay ku heshiiya shay walba intay isguursanin oo iswaraysta maxaad jeceshahay ka wada hadla maxaad neceb tahayna ka wada hadla taasi waa qaacido aad iyo aad muhiim u ah qaacidada labaad oo muhiimka ah gurigiinna waxaa aasaas u noqon kara iimaan oo keli ah aasaaska koowaad waa iimaan aliimaanu ruuxu sacaada iimaanku waa sacaadada ruuxdeeda weeye haddaan doonayno marka inaannu helno qoys wanaagsan waa inuu waxa lagu dhisaa waa inuu noqdo iimaan waa inuu noqdaa qodobkaasna waa qodobka labaad oo muhiimka ah markii aannu wax walba ka heshiinnay oon saa isku guursannay gurigeenna waxa lagu dhisaayey waa inuu noqdo iimaan maxaa yeele doorashadeenni baa iimaan ahayd tunkaxu almar'atu liarbac walidiiniha diin baa laysku doortay idaa jaa'akum man tardawna diinahu diin baa laysku doortay markuu meherku dhacayay yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام وتقوى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا وسورة الأحزاب يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته وسورة آل عمران صدح ذا آيات بالسنة أيال أقريا قرقم تقوى لغود السي إيمان بالغود السي إذن waxaan leenahay aliimaanu ruuxu sacaada waa in gurigeenna iimaan aan ku dhisnaa gurigeenna waa in qur'aan lagu aqriyaa waa in qur'aanka laga aqriyaa wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma ina allaha kaana latiifan khabiiraa waa guryihii mu'minaadka ayuu alla tilmaamayaa haweenkii nebi muxamed صلى الله عليه وآله وسلم هري وكلويني ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتيها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وتربية إلهية أقريهن إن لقى أركا للدونيو إذا قضب كان لباد محوية السعادة مركان ربنه قريهن إنا كو حصلنه قريهن إنا كو دقنه وإن قريهن الصلاة الليل لقيتو كذا قريهن وإن قرآن كان لقى أخريا قريهن وإن لقى فقيه وحيابها آلاتك حنحو وإن لقى فقيه سادرادت الإيمان روح الحياة روح السعادة قاعدة لأن الصدحات أقولي ونكسر dhisi karta وفهم الحقوق والواجبات حقوق ذا واجبات كلا إسكولي هي أو سيدي تهي لو فهمه أيا ليلة هذا هل سؤال هذا أنو اسويدين أو كليئة حق أدو الله هاي إيا حق أدو اللي هي كودي حق بدل حق أدو الله هاي إيا حق اللي هي كي حق بدل مر والبوحة حق بدل حق أدو اللي سبب كايدين شيء يا هورنا وارو شيء لأن حق أدو الله هاي صدح مدوي قلبك إلى قبطة وقلب مهمة حق أدو الله هاي صدح مدوي إن لغسي ومعقول وكو إن لغو عفينه ومعقول إن لغسي ومعقول بلوش هذا إن أدو عفينه ومعقول حق عضاله حق عضاله صدح مدوي إن لغسي ومعقول
قفك هذا حقا كلها إني كو عفدنا ومعقول لبدا هداد الدنيا كويدو أيضا آخرك هذا الرئيس وإلهي أظهرتي ساعات كدودي بعد تجي خسارة مية غبطة خسارة ما غبط صدق على مدوي إما إن لقصيه إما إن أذوق عفده إما إن الآخر أبو تكتو لكن حق أذوق حق أذين لقول هي وحق مرنا أن لقى عفين كرنا أو خطر سوي وحن لنا مركا قاعدة قبسة أدي ما عليك وأدي ما عليك وحن لقول هي أذوق جذو وحال الربائنا مركا عملي أن كدقنا محاضرة بيننا بل عملي هذا أن كدقنا تصالة أن كبحنه سأن عملي هانو فهمنا نين كاجبا وحكون بسطي حقوق ذلك كسي وايي محاد سبين يسامرك ما وحدكم مشغول تصالة أهان وحي محل إيسي وايي ما يا أدو وحكوله السماء أدو وحكوله السماء مركو أركن نمكو الصقوس أدو السماين يا واحد كلها حقيقة إنسان هو عجيب وحشون يا إنسان كحشود باكو أمورا وقاعد وركا نكابو كو أدو عريسان توساكا كعريسين أياد بحري أيوب بحي عفن الصقو كو عريسان وأدو وكعريسين أيوب بحي محا سميني كورنا هدو كوسو النغضو أدقو قروح بدن أدقو عرف بدن أدقو انتمعان الدياريين أدقو دول عدين يو قسلية ومحادعي ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم آيات أساكو هجيسة ويا وحان الجريان إيمان بالله ربا إيمان كاكو هجية قرآن كاكو هجية سنة النبي كاكو هجيسة صلى الله عليه وسلم مركزها وحاتني ما أنت آيات سنكون رقميا ادفع بالتي هي أحسن مايا وناقا راعيا سيدو أولها حاسك أو عريسان باد أتجي أي الباب كفرتي مي البابك انتو سسو غارين غوريغا البابك كوري لاغا سو غالو انن غبدا غاريدا هل باي كغا دوان تahay غبدا ان غاريدا اهين غبدا غاريدا غوريغيدا waxay ku shiday waxa laga arfiya albaabka kore laga soo arfiya hada waa albaabka kore ayaa laga soo arfiya markuu albaabka kore soo galayo ayuuba marka hore su'aal isweydiin waniyo maxaa jira gabadhii ayadoo cadaysan baad ka tagtay talo maanta maxay samaysay gurigani maanta oma eka guri laga cadaysan yahay asagoo isa soo qanciyay ayad albaabka ka furi adigoo noocee ah adigoo u eg habeenkii lagu aqal geynay habeenkii lagu aqal geynay adigoo u eg ninkii waa yaabaya عرضي وكا عريسينا ووغا حبا سيسي وسودا وسودا دبناداد كدونكتay waad qaaday gurigi baad geysay shukumaan baad musqusha u geysay kabihi oo musqusha ku gali lahaa ayaad xagga u jeedisay wuu sii gashaday ninka noocaas ah waa dhaqan gelin baan dhahaa su'aal baan markaa hore inaan weydiiyay yaa diyaar u ah واتوما غبدا عرضاس انتي حقا دغتو سيدا ان شيغناي ايادو كدوليس قرانك iyo sunnada nabiga alayhi salaam iyo wala tansaw al-fadla baynakum iyo wanaag la isla soo maray iyo inay noloshu sii socoto iyo inay nafteeda ka adkaato oo nafteeda xakamayso waxaan rabaa gabadha inay gacanta taagto ayada bas aan rabaa ma kulligiin ma gabadha arintaas samaynayso waa gabadhe وكل الرياء تمام بل أنا أركنا مرك أرنتها صورت وافرين تكوباد وربا إنه نخن كسيدا نوبو نخن قالوا وحبان مقالي مسعونيسو لكن عمل بان ربنا إن عمل سمينا ربنا ننكي يانا كتني صاحبك بعد يا أطفالين لمنك أساقا مضحكة
haddii xaaskaagii oo kaa cadhaysiisay oo cunaha aad ku kala du'an tahay oo aad leedahay tan yaa istaaggaba ku cuna yah haddaad albaabka ka baxdo oo adigoo naqsan hayo oo cadhaysan oo afka abuurka kicinayo xididadu ku kacayno awdajeenku dhagax weyn laguu fadhiisiiyey oo haddaad iridda ka baxdo kadibna ayadaa kaa cadhaysiisay ogow hadda ayadaa kaa cadhaysiisay kadibna ay isleedahay talow odagaagii sidee buu maanta yahay kadibna aad dhahdo war ma gabadhii wallaca soo martay war ma gabadhii xaamilada soo martay war ma gabadhii umushay ee umasheeda aan dul taagnaa war ma gabadhii intaa gogosha kuu qurxinaysay weligaa islaantaada haddaad u gogosho sariirta horta dhabar xanuun badan bay leedahay idinka rag haddaad tihiin waxaad u malaynaysaan gogol iska goglan baa iskaga seexataan wallaahi haddaad ogaan lahaydeen gabdhaha markay sariirta goglayaan dhabar xanuunka ay kala kulmaan caqligaada maaha aniga hal maalin baa waxaan damcay xaaskaa waxay aaday Dubay carruurtii waxaan ku yidhi waryaada hooyo markay soo dhaweynayso oon anu maqnahay guriga waxaan u imaadaa haddee nidaam ah oo cajaa'iba iyo sariir cajiiba iyo dhulka wixii la kala bedelay iyo ubixi ma taqarta gabadh baa ubax ay soo siisay marta ubaxa gabadh yar baa ay soo siisay markaan meesha aan marayay qoladii saa ahay waxaan yidhi waryaada ciyaalka waxaan ku yidhi intii la joogtay waxaan rabaa hooyo siday samayn jirtay si ka fiican inaan guriga u samayno walaada waanu samaynay islaama deriska ah yidhi sheekhow annagaa imaanayno guriga samayno xaaraan bay ka taa ku idhi guriga annagaa samaynayno laakiin weligay ma iloobin guriga shaqada gashay musqushi dhaq muraayadaha tirtir daahi bedel samaal garan daahi bedel sariirtii gogol ee ubax soo dhig armaajadii meeshay taallay gedi meel kale ka soo jeedi war ilaan shaqadu waa shaqo adag may sariirta baana bedelin ha sariirtii bedeloo sidaa hadday haysaa u jeedi markaad bannaanka u baxday gabadhii oo islamaanta odaygii waad ka cadhaysiisay war arbuuba dalqad soo tuura ka warran haddii aad u timaaddo adigoo ubax u wada iyo adigoo intaad warqad jeeg u wadda jeeg bad u waddaa jeeg lacag maaha mar alla markii aad u timid ayaad iyadoo le odayga waa cadhaysan yahay ayaad albaab markaa furtaa soo dhowaysay kadib aad jeegga u dhiibtay jeegga maxaa ku jira u malanaysaa jeeggu wuxuu yahay habeen iyo maalin hotel 5 star inay seexanayso khalaas waa dhammaatay intaas weeye horta nolosha la idiin sheegaya waa intaa raggana kama qariyo anugu waan u sheegaa haddana bambaasaan ka imadoo waan u soo sheegay waxaan idhi reerka wanaagsani qodob baan kaga hadli doonaa yaana ka dibdhicino tajadudul xayaa nolosha in la cusboonaysiiyo ayaa la yidhaahdaa xuquuqda marka waa qodobkeenna saddexaad maxaanu nidhi qaacidadan qaadanay waa maxay xoog waxba ha saarin anugu maxaan leeyahay waxaad xoogga saartaa maxaa laygu leeyahay gabadhii waxay bixisay wixii lagu lahaa ninkiina wuxuu bixiyey wixii lagu lahaa meeshiiba inta la rabay ee sharciga looga dan lahaa intaasuu ahayd qodobkeenna afraad waa qodob aad u culus aad u fudud dadku ilaahay waafajiyo aad ugu fudud laakiin aad u culus lacag kuma fadhiyo sida korontada lacag lagama bixiyo ma taqaanaan kan carabka alkalimatu tayiba reeraheenu maanta waxay u baahaya waa intaa ninkaaga ma dhihi kari laday xabiibi ma dhihi kari laday ninku xaaskiisa ma dhihi leeyahay xabiibatii ma dhihi leeyahay ma dhihi laday ninkaaga kelimad midda ugu macaan kelimadda qalbigiisa markaad ku dhahdo qalbigiisu isbedelayo in badanna waanba sheegay oo waxaan idhi gabdho badan baan u muxaadaranay hadda ka hor waxaan ku idhi adeer aduu magacaa cawrala
adu magaca Faadumo yaa ku bixiyay aabahay iyo hooyaday Soma maxay ninkaagu muxuu kugu yeeraa Faadumo ninkaaga magacii Xuseen yaa u bixiyay hooyadii iyo aabii oo adigu ninkaaga magaceed oo la baxday ninkaaga waa inaad magac oo la baxdaa soo saas maaha magac uu jecel yahay ninkaaga u samee oo isla taqaanaan idinka labadiina isla taqaanaan ninkuna waa inuu magac nabigeenu wuxuu dhihi jiray hooyada yaa Caa'ish hatta tasghiru Caaisha si uu qalbigeedu u farax geliyo waxaan u malaynayaa markaanu guryaha ku noqonno intaa sii socoto intaa inaad ka fikiri doonto talo odagaaga magacee ku habboon ya macaddow baad dhihi kartaa ma macaanow baad dhihi doontaa marakar gabdhaha waa artay 5 karoon bay la baxaan marka ninkaaga 10 karoon u bixi marka 10 karoon miyaad u bixin doontaa waa inaad magac u bixisa ninkaaga qodobkaasi waa miftaax alkalimatu at-tayyiba kalimada wanaagsan afxumada guryaha laga ilaaliyo guryeena afxumada aan ka ilaalino kalimada tayyibka ah ragana waa sidoo kale tabcan mid kale jira fura kale al-ibtisaama dhoolla cadayn waa qosol farxad ay la socoto oo dhoolla cadayna oo aan dhagdhagna ahayn laakiin aan cadho ku jirin gabdhaha qayb ka mida allaha noo wada hanuuniye ilaahay amarkii waxaa weeyaan waxaad moodaa inayba cadhaysan yihiinba raggana waa sidoo kale walidaalika baa qolyihii dumarka yaqaanay markay dhex galeen waxay dhaheen dumarka qayb aftaag la yidhaahda baa ka mida aftaag ayadoo xalay nabad ku seexatay unbay soo toosi ayadoo cadhaysan wax ka cadhaysay lama yaqaan isku day inaad faraxsanaato weliba carruurtaada iyo ninkaaga dhexdooda faraxsanow raggana waa sidoo kale macal asaf rag baa waxaa laga yaabaa nin inuu xaaskiisa markuu bannaanka joogo waa faraxsan yahay markuu ragga la joogo waa faraxsan yahay gurigiisa markuu soo galo unbaa waxaad moodaa in la yidhi cadhaysnow waa sida islaantu tiri oo kale zawjii maxay tiri ninkaygu bay tiri ya waxay tiri zawjkaygu bay tiri maxaa la yidhahdaa marka uu dagaal galana waxay tiri waa fulay waa sida goroyadoo kale anigana markuu imaadana waa libaax bay tiri raggana qaar baa noocaas ah dumarkana qaar baa noocaas ah maxaa kugu kaalmayn kara inaad faraxsanaato muraayadda waxaan kuula talin lahaa gabadh walbay muraayadda gurigaaga taalla bal hal mar muusow dheh bal saad wagtaa fiiri walaa qurux bal saas leh muraayadda waxay kuu sheegi saxda iyo khaladka sidaa daraaddeed waa la isbaraa muraayaddaa kuu sheegaysa isbar culamaa'u tarbiya markay culamaa'u nafs markay ka hadlayaan waxay dhahaan muraayaddu wax badan bay tarbiyaysaa markaad muusoonayso bal quruxdaada fiiri isbar adoo muusoo arkaysaa hal arrin oo kale aan idinku biiriyo maga yeelaysaan haddaa run sheega ma sax baa hadda qodobkan keliya ma aha saddex wiig baa nolosha loo qaybiyaa saddex wiig ayaa nolosha loo qaybiyaa sideedaba carruurtaada iyo odaygaaga iyo adiga waxaa laisku waafaqaa 3 asbuuc ee soo socda waxaanu ku dadaalaynaa qof walbow markuu qofka kale kaa soo horbaxo muuso hadda qof walba ilmo yar baa ka soo horbaxay kala ka soo horbaxay kala xagaad waa 3 asbuuciya odaygii ilmo yar waa iska soo horbaxayn ka ugu yar asoo wax ma fahmaye markuu arko dadkoo dhan oo wada saas leh saa muu dhihi asagana waa la isbaraa 3 wiigee ku xiga waxaa la dhahaa waan ku jeclahay saasaa noo shaqaynaysa 3 wiigee soo socda qofka markaad uu musqusho ka soo baxo waan ku jeclahay markaas ka soo ruqdaan waan ku jeclahay markuu xaggayno waan ku jeclahay wakaa
saddex weyn baa nolosha loo qaybiyaa soo ma garan mar walba wax soo alif carruurta markay arkaan aabiyoole hooyadii kule waan ku jeclahay hooyadii ole waan ku jeclahay ilmihii yarka waan ku jeclahay aabba waan ku jeclahay hooyo waan ku jeclahay waa idin jeclahay waa iswada jecelnahay gurigiiba jacayl markaas guriga jacayl buu noqonaya ayadana waa saddex weyn naftaa baranaysa marka dambana wax kale ayaad u alifaysaa ibtisaamadu ayadana waa khutwa waa tallaabo na siinaysa guryaheenna inaan sacaado ku noolaano nabigaana na baray sala allah alay slam qisada yar ila dhegaysta haweeney ayaa ninkeedii baa dhintay ciddada markay ka baxday 4 bilood iyo 10 habeen markay u dhammaatay iyo xooga ay joogtay ayaa waxaa lagu yidhi maad guursatid baa lagu yidhi addaay waxay tidhi xaggan ka dhegaysanayey ustaad caaisha waxay tidhi da' kasta ood gaadhaay ha isdhiibine guurso ragguba ayagoo oo konto jiray guursaa sooma qodobka waan jeclaystay waana adkaynayaa qodobka waxaa weeyaan ustaad caaisha run bay sheegtay waana ku celinayaa ani muxaadaraadkay waxaa ka mid a muxaadaro yidhaahdo 40 jir raalliya ah oo rabbigeeda taqaana waa raaxada adduunkee ragow yaan la moogaanin marka islaamaan xoogaa suuq u samaynayey soo maaha islaantii way weynaatay islaantii 6 carruuray dhashay 7 gabadhi ayadoo yar ayay soomaalidu iska dhaadhicinayaan gabadhii way weynaatay marka waxaan rabay inaan dhaho gabdhow maydaan weynaanin islaan 70 jirta ayaa su'aal la weydiiyoo la yidhi haweenku goormay guurka ka quustaan jawaab fiican bay bixiso waxay tidhi kuwa iga waaweyn hala weydiiyo waxaa isu dhiibi marka adugu anigu yani diyaar baan weli ahayn kuwa iga waaweyn weydiiya idinkuna sababta qayb baad ku leedihiin markay carruurta yaroo weynaadaan baad garbasaan intaad qaataad wareeg bilaabi ood odaygii dayici soo saas maaha markaasuu dee asagana meel kale raadsanaya gabadhi qisadeedii baan idiin wadee waxay tidhi ma waxaad u malayseen zawjkaygii inuu dhintay weli waxaan indhahayga ku arkaa oo weli ila nool muusoodkiisii iyo dhoolla caddayntiisii baan weli arkaabati maarkada ayadoo laga dhintay iyo weliba muusoodku soconayaa qodobka kale oo furaha waa alxub waalmawadda labadaa qodob jacaylku iyo mawaddadu waxa weeyaan waa laba qodob oo suuratu ruum aayadda 21 wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadda wa raxma mawadda iyo raxma labadaas waa in guryihii laga helo oo mawaddaduna waxay tilmaamaysaa qofkan inuu qofkan u ilaaliyo waxay dhahaan almawadda waalraxma raxmadu tamam mawaddada iyo raxmadu waqtiga warqad baa lasoo hoosdhigay marka waan soo aruurinaya insha allah guryaheenna waxaa ka maqan mawadda iyo raxma tafsiil cajiiba bay kala leeyihiin mawaddada iyo raxmadu calaa kulli xaal waxaa miftaaxna siin kara bimacnaa guryaheenna waa inuu jacayl ka muuqdo guryaheenna waa inay raxmad ay ka muuqato markay dhibaato dhacdo in laysu naxariisto la isjeclaado la isu soo dhoweeyo waxaa ka mida furayaasha iyo khatawaadka muhiimka attasaamux walaalayaalow hal arrin haddaan caawa idiin sheego ma isku dayaysaan inaan dhaqan gelinno horta waxaan sheegaynaa gabadha dhaqan gelisa waan u ducaynaynaa ilaahay inuu siyaadiyo waxaan samaynaynaa jumco walba ama asbuuc walba bil walba jumcada ugu dambaysa insha allah nas maaha quraan maaha xadiid maaha isniin bay noqon kartaa talaadayna oo arbacay noqon kartaa laakiin anugu baa iska qiyaasay bil walba jumcada ugu dambaysa carruurtaadii iyo kulli intaad soo kulmiso iyo xaajigaaga waxaa laha 30 maalmood oo cimrigeenna abaa tegay wax kastaana soo dhex mari kara hooyadaa wax laga sheegan karaa aabbaha wax laga sheegan karaa carruurtaa wax laga sheegan karaa carruurtaa waalidka wax ka sheegan kara waxaan rabnaa
inaanu iscafino oo ilaah baa yidhi iscafiya caawa haddaan dhimanno si aan inteennanoo isla soconna loo yidhaahdo udkhulu ljannata antum wa aswaajukum tuxbaruun oo sida adduunyada aan isu jecel lahay inaan aakhare jannada u galno markaasaa waa layscafin warqad baa la saxiixi in layscafiyey jumcadaa laga bilaabo bishan soo socota waa reer hor leh waa oday iyo islaan hor leh waa aabbe iyo carruur hor leh waa carruur iyo aabba hor leh halkaasaa nolosha markaa laga bilaabayaa qodobka magacii tasaamux yaa diyaar u ah caawa markay guriga ku noqoto gabadhee dhahaysa odaygeeda caawa laga bilaabo intaan isqabnay oo dhan caawa aniga ilaahay dartii baan ku cafi bas caawa haddaan dhinta aakhare wax laguma hayso car gabadhee gacanta taagaysa car labadii gacmoodba gabadh baa taagtay laakiin inta badan ma taagina fiiriya yacni waa dhaarsantihiin sababa odayaasha u dhaarsantihiin soo saas maaha waa yahay qodob kaleoo cajiiba qabsada adeerayaal qodob kale oo la yaab leh oo cajiib la qabsada qodobka waxaa la yidhahdaa tanaasul in laysu tanaasulo xaq aad lahayd inaad xagga dhigto adigu iihaar inaad naftaada ka doorto waxaad adigu arkayso intaad xagga dhigto inaad walaalka u tanaasusho waxaa kaloo asagana jira almarax kaftan wax la yidhahdo walmasax guryaheenna yaanan ka dhigin qubuur yaanan ka dhigin waa in guriga lagu dhex kaftami karo mar waa in odayga layska qabsado kaftan bannaan oon waxba dhaawacaynin mar waa in xaajiyadda lala kaftamo mar waa in carruurta lala kaftamo nabigu waa la kaftami jiray xaasaskiisa sala allahu calayh waali wasalam waxaan soo ogaanay aabba iyo hooyo laba reeroo isqabta oon wada hadlinba malaha carruurunbay dhalaan say ku dhalaan allahu aclam waalcilmu cinda allah sheeko kama dhaxayso farxad badan kama dhaxayso waxaad mooddaa inuu guriga geeri iyo meyd dhex yaallo maya see lagu abuuri karaa inaad ninkaaga iyo adiga aad wada sheekaysataan markaad rabto inaad ninkaaga la sheekayso oo ninkaaga aad ooma sheekeeya raggu aad ooma sheekeeyaan gabdhaha sheekada badan inta badan waxaa dib loo xiso halla hebelow hal su'aal baan waa iloobay hal su'aal haddaa adiga igu dhaanto ixsuus maalintii ugu horraysay oon is aragnay xaggeen horta isku aragnay awal yowm waxaan u malayn hadda markaan saas leeyahay daddaba maskaxdooda ka shaqaysiinaya anigii iyo adiga maalintii u horraysay oon is aragnay xaggeen isku aragnay odaygii markuu ka shaqaysiinaya haa wallaahi halkaas ku arag maya halkaas ba ahayd sheekada halkaas ka bilaabay laba su'aasha labaad waa maxay horta waanba ka shikisnahaye hebelow aniga iyo adiga horta ma adaa i jeclaaday mise anaa ku jeclaaday kolba gabadhu waxay dhihi acuudu bil adaa i jeclaaday inay gabdhuhu ma ogolo in la dhaho anaa ku jeclaaday dagaal bay ka xigaan xataa hadday iyadu jeclaatay dagaal bay ka xigtay in dhaho anaa ku jeclaaday marka taa raggaa la iskaga daayaa waxay laha horta ma anaa ku jeclaaday haddii qof la jeclaado waa tahay hadhaha markaas saas soo maa haddaan ku jeclaaday qof la jeclaaday ma og tahay fa'duma ma og tahay ilaahay amarkii maalintii aan ku bartay een isguursannay iyo maanta inaan maanta ku jeclay horta ma ogtahay maantaan ku jeclahay kitaab qur'aan soo qaad oo kugu dhaaran karaay soo qaad haa maxaa dhacay mataqaanaa iweydii hadda sheekadii baan wadaa la socoyaa hadda aniga ayay gaawashay sababta ma garan maalintii ma ana aqoonin waxaad gasho waxaad guddo nadaafadaada ee cuntadaada qaraabada ilmahaaga ma baan aqoonin maanta waxaan bartay yacni wax walbaan kaa bartay maanta kuma quuri karo waxaan kuu sheegi maanta ilaahay baan ugu shukrinayaa ilaahayga maalintaa i kaa tusay gabadhaasi ninka ma iloobi kartaa maya ma iloobayso sheekada halkaasaa looga bilaabaa sheekooyinku way badan yihiin haddaad rabto inaad ninkaaga sheeko bartana muraayaddii baad hor istaagi muraayadda u sheekee adoo sheekadii muraayadda is soo fahmay oo meeshaad qosolka gelin lahayd iyo meesha aad xoogaha hadalka adkayn lahayd adigoo bartay markaa imow insha allahu tabaaraka wa tacaala waxaa ka mida madaxa ammaantaa ka mida waxaa ka mida ixtiraamka labada qof inay is-ixtiraamaan waxaa ka mida sida oo kale
النظافة والأناقة قريه إنه وحاويا نظافة وعجيب يعني وحاول أستاذ عائشة إذا كلاها اللي يسوى المغليي لكن سي هوس أولي بين لغة سيها الله موضوع نظافته قبلها إن الصومالي ذا والله أمانة أو آدو يقنا نولش إلا عسبونيسيو رجنا وسيدو كله إن نولش عسبونيسيان أيجي بقى أبيالا غير كبرنان كمر لجيو بيرها لجيو وتسلد لجيو هذي أودو أيضا تهاي محل إلى قرابة الله صو سلامه قريق الله نول هذا الكلام بدله أو قريق الله بدله أو جوش الله بدله أو عنتذا الله بدله أو أركتذا بس حتى ولا بدله أركتذا حتى ولا بدله هذا من كان سأوفير سمارن سأل أوفيرين شرين هذا أوفيريسو أو إذا ما تأذى في الرسائل وحاول يعني كوحان كلا جران الله هيدا أذيك يضيع حكيمة عد أذيك يضيع حكيمة قروح بدن تاسع كلا جران الله هيدا وأنت واحد مش كشرة نولاش الذي شيء واسر سر نولاش الذي شيء واسر مركا قضب الله سوى قضب فرب بدن وحكوسه جبينه يا قضب هنت آدو عنص أولا ينادو الحوار بني آدم باتهين وحبا إذن كان نحن عيا وذا هضلة إسقنعية وذا فريستا عرور با إذن كان نحن يسو خلاف إيسان حولا إذن كان نحن يسو خلاف إيسان قرابة إذن كان نحن يسو خلاف إيسان عبادة دي موقف إيمانكي سوسو لإكرا وذا هضلة محان ودي دلنا وذا هضلة مال عدلاء كوضا هذا الله مال في عن كوضا هذا الله إذا جيسو وانكو دجيسن إما قال وانكو مغري هذا الكيس في عن إيدور وانكو دوريا تاسو يمد الدوريو هذه بدو ما سنتين قابك قيمها بدن إذا دجيستين الدنيا لما صومرين قبل نكيدو وين كيدو وميدي هاي أو أروس كشيء قبلها مسلمات كابال غيره أم السليم رضي الله تعالى عنها وأرضاها أقرأ قبله السلف الصالح سيرة ذي ويتكفى إلي سريسان اللهم إنا نسألك العفو والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة والسلام الله عليكم ورحمة وبركاته قبل ما وحيت السلام ننكي قوتش على أنكرة ninkaaga seed u jeclaan kartaa soo saas ma ninkaaga seed u jeclaan kartaa ninkaaga waxaad u jeclaan kartaa tabcan seen ninkaaga waxaad u jeclaan kartaa waxyaalo aad u fara badan waa muxaadaro dhan weey ninkaaga seed isu jecelaysiin kartaa asagu seed isu ka jecelaysiin karaa ninkaaga seed u jeclaan kartaa ninka wax la xiriir haduu yahay waxaad ku jeclaan kartaa ninka oo akhlaaq badan ninka oo gacan furan ninka oo sabar badan ninka oo dulqaad badan ninka oo ku qadariya ninka oo ku ixtiraama waalidka jecel hooyada jecel caruurtaada jecel ka warqaba xaalkaaga tatabbuco oo la socda waa waxyaabaha uu ninkaagu kugu jecel aad ku jeclaan karto oo gabadhi ninkeeda waxay ku jeclaan gabar walba nin dhaqday jeceshahay ninka deeqsiga gabdhuhu way jeceliin soo saas ma ninka deeqsiga gabdhaha way jeceliin waxay kale jecel yihiin ninka yani aragtida dheer ee gabadhiisu garan kara waxyaabaha ay jeceshahay tusaale ninkaagiba suuqa isu raacdeen dukaan duruucda ugu dambaysay magacooda maalmahan ma aqaanay waan aqoon jiray duruucda ugu dambaysa baad isha la raacday isha baad saa la raacday laakiin odaygaaga waad ka baqaysaa inaad dhahdo iigad kadibna asagu laakiin wuu garanayaa wuu dareemayaa wuu kuu gadi karaa waa iska tegey maalin kadib wuu dirici kuu soo galay markaasaa waxaad leedahay allah oo yaa kuu sheegay maalinta dhaweeda isla soconnay wallaahi dirican qalbigaanba ku hayay marka ninka saa u dareen badan bayna gabdhuhu jecel yihiin wabillaahi tawfiiq wallahu aclam